waxaan ummadda u sheegayaa sareeyagaas cabdulaahi fadal iimaan wuxuu ku dhashay magaalada hargeysa 1966-kiina malcaamaduu ka galay hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70-kii, sekendariga wuxuu kaga baxay sekendariga gacan libaax 28-kii, 83-kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray, 84-kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii buliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 86-87 akademigii buu galay, akademigii iskuula buliisi ee Xamar, markaa kadibna xirfadda dembi baaristu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib, dalkan Soomaaliland wuxuu ka mid noqday 300 ee u horreysay ee lagu aasaasay ciidanka buliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 1990-kii uu ka ahaa madaxa baarista. 93-kii wuxuu noqday taliyaxigeenka saldhigga Axmed Dagax, 94-kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga buliiska Maxamuud Haybe, haddana mar kale uu noqday taliyaha saldhigga buliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha buliiska uu hayay muddo 9 sannadooda. Waxaa ugu xigay oo loo magacaabay 2012-kii taliyaha ciidanka buliiska, xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad. Ciidanka intuu hayayna wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa darajadii ciidanku qaatay uu bixiyey madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku darajada ciidanka wuxuu ka gaaray darajada sareeyagaas. Allaha u naxariisto, Cabdulaahi Fadal Iimaan wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabe ka tegey, ifka kaga tegey 2 xaas iyo 22 caruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka buliiska Soomaaliland wuu xusuusnaan doonaa taariikhda uu kaga tegey halkan. Taliyaha maanta geeriyooday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.